waxaan rabaa inaan warbixin yar ka bixiyo kiis ka dhacay elboorka aadan cadde shalay oo taariikhdu ahayd 19-kii bisha 12-aad 2020-ka. Abbaaro 4 saac iyo rubi oo ah xilliga ay soo cagadhigato diyaaradda Turkish Airways. Rakaabkii ay siday diyaaradda Turkish Airways rag ka mid ah oo Soomaali ah, iyo waxaa is-afgaran waa dhex maray kuruugii diyaaradda rag ka tirsan. Dagaalkii dhex maray aawgiis waxaa loo yeeray ciidanka booliiska eelboorka. Waxaana meeshii dadkii rakaabkaa saarna qaar ka tirsan iyo kuruugii ay gacanqaad ku sameeyeen gudaha diyaaradda. Kuruugii mid ka mid ah oo sheeganaya dhibaato ayaana loo soo qaaday isbitaalka. Dadkii gacanqaadka sameeyeyna qodaha waxay ku xiran yihiin xarunta baarista dembiyada. Booliiska Soomaaliyeed qaybtiisa borka aaday guuda booliiska goolka kaashanaya ayaa eedaysanayaasha ahaa iyo dhibanihiiba la soo wareegay, waxaana la geeyey xarun caafimaad. Waa caafimaad qabaa, uu fiican yahay. Walow baarista kiiskan ay saldhig u noqon doonto cadeymaha laga helo isbitaalka. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee eedaysanayaasha ahaana waxay ku xiran yihiin hoggaanka baarista dembiyada. Waxaan u xaqiijinayaa in kuruugii uu caafimaad qabo, fiican yahay. Cid alaala ciddii xadgudub samaysana uu xaq loogu leeyahay in laga qabto muwaadin kasta, meel kasta ha jooga, wax kasta, diin kasta ha aaminsanaado, nooc kasta ha ahaado. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa waajib ka saaran yahay xalinta khilaafaadka bulshada. Tii ayaana socota, waxaana wadnaa baaris. Wixii ka soo kordhana dib ayaan idinka soo sheegi doonaa. Aad iyo aad u mahadsan. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa galabta waxa ay kormeereen xarunta loo asteeyay doorashada golaha shacabka ee degmada Baraawe. Cali Maxamuud Maxamed oo u qaabilsana howlgalka guud ee doorashada iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo maalmahanba howlo shaqo u joogay magaalada Baraawe iyo guddoomiyaha degmada Baraawe Dr. Liibaana Abuukar Cismaan Baafo ayaa maatay waxay kormeer ku tageen xarumaha loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Baraawe. Guddiyada doorashooyinka ayaa sidoo kale kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka, isla markaana lagu wargeliyay in dhowaan ay bilaaban doonaan doorashada golaha shacabka. Cali Maxamuud Maxamed ayaa sheegay in dhowaan ay ka bilaaban doonto magaalada Baraawe doorashada golaha shacabka, wuxuuna sidoo kale sheegay in goobaha lagu qabanayo doorashada golaha shacabka inay hagaagsan tahay. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cali Maxamuud Maxamed oo hogaaminayay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka. Waxaan kale u mahadcelinayaa guddoomiyaha degmada Baraawe, caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe, si sharaf leh oo mugleh nagu soo dhoweeyay magaalada Baraawe. Socodkeena wuxuu ku saabsanaa anagoo maaragtay soo booqanay goob doorashada ee degmada caasimadda Koonfur Galbeed ee Baraawe lagu qaban doono, iyadoo maaragtay meel fiican ay marayso gabagaba ah sidaad u jeedaan. Waxaan taagannahay xarunta madaxtooyada ee Koonfur Galbeed caasimadeeda ee Baraawe. Hawshii meel fiican ayay maraysaa. Goob doorashadii loogu talagalay magaalada Baraawe way soo gabagabowday, diyaar waaye, waxay diyaar u tahay inay hoosti gareyso doorashada, iyadoo dhowr maaragtay maalmood lagu howlanaa diyaargarowgeeda iyo maaragtay dhammaystirkeeda. Agabkii wixii dhan maasha allah way dhammaystiran yihiin. Anaga hadda maaragtay soo xaqiijinay, haddana waa taagannahay goobtii maaragtay madaxtooyada doorashada lagu qaban lahaa. Marka waxaan aad ugu mahadcelinayaa howl badan ka geystay bulshada Baraawe, maamulka,
كونفور قلبيد especially عاصمة كونفور قلبيد دقمة براو دوميها يتيم كيسي دمان أوركا هوينكا قيبيز كالدوبان أورنتي دادال عاد وبدن معركتي كجيستي ديار قروبة أما ديار انتا هولكا بولين سنتر كاما قوب دورشو دلو قبن دونو ان مقالدي اللواد معركتي قوب دورشو دي كونفور قلبيد وكردماتي وديار أنا قاعد معركتي حقيقي جيني توسي قودو سو كنترولني marka ma sha Allah waxaan leeyahay dadaalkiina oo hoggaanka u haya gudoomiyaha maxalli yiraahda degmada Baraabay iyo tiimkiisi iyo bulshada qaybaha kala duwan aad iyo aad ugu mahadsantihiin ka gudi ahaan gudiga doorashooyinka gudiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo idin kaga mahadcelinayna dadaalka aad gelisay qasatan waxaan kala u mahadcelinayna si guud shacabka reer Koonfur Galbeed qaybaha kala duwan aad iyo aad u mahadsantihiin مرلا دي مرسى دحاد أنا أه علي محمود محمد كترسن ودي جاهر جلين دور شوينكا غيبت هرقل كجود دور شوينكا كديب سو دوينتي أي بلشادو كودا غانا عاسمة دا قل مدوك أي دو سمريب أي أسميين مشرح الليبان أمباسي دور أوليو وحاو مانتا جاري دا قمدا حرا اللي أو قبل كجل قدود هالكاس أو أه ديگان كان لغل يهي كورسيغا أو دونو يو إسلامر كان أي كودا غان يهين بلشادو أو ربو إن وكومة لو بارلمان كصوماليا si uu dhaqanka iyo dadka deegaankan u waydiisto codkooda waxaana banaanka magaalada ku soo dhaweeyay maamulka iyo qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku nool deegaankan goob fagaare ah ayuuna kula hadlay bulshada xiraale waxaan idin amaal gudi doonaa hadii ilaahay idmo idinkuna amaal hayn doonaa rijaalan iyo nisaan wiilal iyo gabarba انت ما انت قرح ذا نوسو استاكتي واندين وايدن حسوسا دونا انت سكذب وحق مشرح الليبان امباسدور اوليو وكل اللقاتي دقن كديغانك او يكو جران ارقاد دورانا يسكرسيك او دونيو اي هوينك وحين دقن كا اي هوينك سيبوح دا اتاقيرين قوانك او امباسدور اوليو وكو دونيو متلاد دا تد كديغانك نينك اللي يرادو مشرح حل ديبان دق مدى حرا على أمبساطور أوليو إنا نسو دوينو وحالان هاي مشرح سو دوو دق مدى هذا كسو دوو دتكاقي كسو دوو واكو وكان واكو سو دوين هايان أهلا وسهلا بانكوليان هاي كعما فران كسو دوو مغالا ذادي يا دتكاقي كسو دوو نينكي نسيبو قالوه يا حلك نو هدي دونا كاس انا نقود عين دونا لكن انا رجينا انه هداد عدو هشو حنا على وحوها وحنا تكبد شو سيدة دقمدي سيلو على غردي او كلا انا قاعد وفر حسن مش احنا ما دي سيدي سان كفر حسن هاي انه ادي يا اد وحقوق حسن هاي انا رجينا انه انا كفر حسن انا هنبل غير انه كسودو أولي وان ظهرنا يا دايم كو هيرجالي أولي وان ظهرنا يا دايم كو هيرجالي دانتي سوما هالي هاد بويا هاي ديار متك هول كرا يو هرددو ايسان هلاكين شعب كي نهرو مرينا يا كوها منين اي هبك هذالك هسه فنكي هاد المعان كيس اولي هو غان هنا كاري هبل هلوديب استغا درسو ودي جيرو دهن جيري دول منا كما وقلنا ادن فدول كستو ياي هكو دالنينا ميدان لاحين دخي راد قاده اولياء دور تا وحدون يا دو نابديده ماركاري او امباسادور اوليو او لا هادلي دقن كا اي كميد اهايين ارغدا عودينيسا وحا ويديستاي اني او هيليان عودكودا سي او متلات دب اه اسيو ددك دغن ديغانكن waxaan halkan maanta aanu imid inaan ku dhawaaqo musharaxnimadeeda baarlamaanka 12aad ee golaha shacabka kursiga nambarkiisu uu yahay 15 ee degmada Xiraale waxaan u hambalyeynayaa oo aan u mahadcelinayaa biqalbiyan dhammaan intii meesha ka hadashay intii cirida ii taagnayd intii wax way soo dhaweysay waxaan leeyahay fajizaakum allah khayr waxaan leeyahay ergayahay dantiiniyo dalka u adeego soo doorta awliyo waxaan rabaa inaan idiin hiiliyo waxaan rabaa inaad ii hiilisiin waxaan rabaa qaranka soomaaliya inaan u hiiliyo
وحان ربا هدفك الدولي هو سعودينا نوهي ليو وحان ربا إنا نهمي جاي جارو وحال لي يري صومالي دو غير كهر وهبار وحان ربا ريحر علي إنا دي قرب استاكتين صومالي ووطاي وحان ربا سلادين تا إيو أضياشة إيو عقاشة إيو صحيحياشة إيو دادك ميشة تشوغة ما أنتي أدين كان مرتي إدين هاي برينا وحان إدين بلان قاضيها صومالي ودنونا يقفان تو أدين كيس كدايه